عدالتك موجن والله يا سعيد سلوبو عدالتك موجن والله يا إنا كاينو يدينكو عادير هالكلمة معها حمد هوتيل معها برا حمد هوتيل معها ما كيش على يدلا الدنيا أنا عضي أنت أسم كل يلا قلت شيء هذا قالك وكرايسس كلا كلاس عرض وكرايس كأنت لو أبوري كتوق دايرة إمك الله فدي وكرايس كأنت لو أبوري كان إمك عبد الساق لفنا وكرايسس كلا وكأنت لو أبوري شيخ دير رويادا شيخ محمد عالم تانو يادا ماير كما قال ذهر جيسو يادا عبد الكريم أحمد موجي شيخ مصطفى حات إسماعيل لو يادا أقويهان صديق محمد علي أو كم إذا أقويهان كارير سومالي لان أو تلفيش كسي بي أو رمي مقالة برعا أيا كهالي شقاقو دوان كود أحمرتي لبا بيلود ودقد ديقان كعلي الساهد أن أقويهان كأيا جيستا كلا حكومة سومالي لان أو باقي إنا يدو فراها كلا بحضارين تاسي إسلامار كان وحاو باقو ديري وحقرت كأقاشا يا أقويهان كلا بدا بيلود ساقو باقي إنا كشقيان إسكو سور دوين تا أن إنتا شقاقا دا أحمرتي labada sibeelood xaaladahan oo kala markay maadaan ee dalkeenu doorasho kasta uu galo waxa la kiciyaa oo siyaasiin kiciyaan oo in yar amba laba saddex qof ay kicisaa in bisho meel wada degan crisis la dhex galiyo labada beelood ay walaalaha waxay isku yihiin sida shinida afka qalaad waxa lagu yiraahdaa bisis shinidu saas ay isku dur saarsaaranto waxna isma yeesho marka ilaa togdheer ilaa berbera ilaa hargeysa labada reer saas ay isku dur saarsaaray example waxaan ka siinayaa shinidaas marka labada reer way isku shini waligood iyo lahoodna way wada yaaleen waligood iyo lahoodna way wax markay ku kala imaadaan aad yar bixil san jiray waan dib lahayn laakiin maanta siyaasi baa wax kaaynu ku dangaaro labada reer waxaan leeyahay ha maqlaan aqoonyahankood iyo aqoonshood laba wasiir baa gobolka lala jooga wasiirka arrimaha gudaha iyo Saciid Sulub waa la garanayaa xamdi hotel wixii ka dhacay laascaanood waxaan leeyahay xamdi hotel halkani ma aha burco waxaan leeyahay labadiina wasiir in maala reeyaal naga taga ku noqdo hargeysadiin waan ogeyn laascaano dabkii ka baxay burco walla inaan dab ka baxayn laba option oo kaliya laga leeyahay dagaalka hawlgalka siiyo iyo Ciise Muuse nin siyaasi aan noqda doorashada markay soo dhawaato amba waxa la isku dhufan jiray laba reer oo Sacad iyo Nisiyo Biciide abar jecla laakiin maanta waxa laga dhaxarkay in la isku diro labada reer sida shinida isku ah ninka Habar iyo ninka Ciise Muuse labaduba way ku dulmayeen maamulka maanta jira ee Soomaaliland waan ogni labadaba aqoon baan u leeyahay ilmaad reer idinku dulman oo maamulka ku dulman oo dawladdeena ku dulman ayaa haddana raad dulmanayaashii la iska horkeeno ninka iska horkeenayna waa siyaasi doonaya extension doonaya inaan labadan reer cadaawad ma kii shalay jira doonaya noqday intaas oo kaliya looga jeeda dagaalka labada wasiirna waxa lay labada wasiirna ilmaad reer naga taga waa ogeyd in laascaanood wixii ka soo sameeyeen hadda maanta laascaanood nabad ka keen lahaydeen tan nabad ka dhalinyaan oran lahayd laakiin idinkoo laascaanood ku soo fashilmay wax yar oo dalka ka dhacana ku soo fashilma weligiin lama arag waxa qabateen oo lagu guuleysto anaga tagaan inaan arag soo koobay wasiir Saciid Sulub naan dhaweeyto wuxuu haay ka sameeyay beer sanduuqa horumarinta Soomaaliland to fulinis hay'ad yar ayuu soo dul taagun may hadaan aanan anigu aanan lahayn ama beer anigu aanan lahayn laga fulinmay inkiisu beer uga yibiyay beerti beerti inta shaqada laga joojiyo ayuu geeyay beer inankiisu leeyahay cadaalad kugu moogin walaahi Saciid Sulub cadaalad kugu moogin walaahi ina kaayno idinku aad yar halkani maaha xamdi hotel maaha burca xamdi hotel maaha naga tagaan digu soo koobay dagaalkaasna waa la soo afjaray waan ku kalsoon culimada iyo aqaasha iyo xildhibaanada gacanta ku haya hawsha hadii ay ku adkaato waxaa leeyahay saddex qof oo kaliya wayaadha sheekh dirru yaadha sheekh maxamed caalim taanu yaadha maayirka magaalada hargeysa oo yaadha cabdi kariin axmed mooge sheekh mustafa xaat ismaaciil oo yaadha kuwa karaamada iyo dadka karaamada leh oo yaadha gobolka waxaan soo jeedinayaa ciidamada qaranka ee dhaarsan odayaashaas iyo labada uqaal waxay faraan mooyaan inaanay talaabo kala qaadin ishiigu kale maanta taagan waxa weeyaan gudoomiye cabdirasaaq khaliif oo shalay toleen ogeyn in hay'adii kala madaxa bannaanaa mixed laysku afka laysu geliyay gudoomiye cabdirasaaq khaliif waxa haystaa shaambada gudoomiyenimada golaha wakiilada adduunkuna wuu koogay reer Soomaaliland dhan wuu koogtay meel isku casilo yuri waan kaga tagayna ma inaan arag cabdirasaaq khaliif ama dhul bahan too Soomaaliland ogol buu ino keenay amba hadduu taag waayo la wadadkoodiye wiil xilka u xoran doona waa arday waa ka xilkiin ciidda doontaan u dhiibtay laakiin waxa la yiraahdaa biyaha karka saar maxaa ka karay dawladdii dhamayd cabdirasaaq khaliif ay ku mashquulsantay halkay nabadii ay ku mashquul leedahay nabadii laascaanood dadkay ka go'daa waa dawladdii
xilligi dawladda maxaa siyaad baray la dagaalamay Soomaaliland ama asanamto dinka qoriga 6 faranta u baxa mas'uuliyadu ma saarna dawladdu xilliga jirtay mas'uuliyadu saaranta dawladdu mas'uuliyadu saarta qofka dawladdu wax ahmed wax saaray marka aad taqrir waa dawladda Soomaaliland binu koognay inaga aan adirnay waxaan leeyahay crisis ka la galiyay hay'adaha sinnaa ee dalka saddexdi dharbaare dawladda Muuse extension baad ku joogtay extension ka soo noomay wasiirkaagu waa extension adigu extension waxa aad waa extension war doorasho qaba hadaan heshana si cadaalad ah isku shaqeey karaamadi waxa kugu hadhay in yar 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 waa de madaxweyne laakiin wax kale oo aad karaamo ku leedahay wallahi oo kugu qarsoonay wallahi ma jirto intii u dambeysay suuliga iska ridaa Cabdi Saaq qarid qad u dhigtay waxaan ku leenahay mid madaxweyne crisis saddexaad iyo crisis afraad dalka uma baahnaa doorasho u soo diyaar garow bishan ama bisha ku xigta hadaa heshana madaxweyne Saako hadaad weydana salaam aleekum baan ku dadka Soomaaliland oo dhana waxaan soo jeedinay nin kasta oo doorashada diidka waxaan baan kaga cabaan farteen baan ku saaran nin kasta oo dalkan waxa uu qaban waayo farta baan ku yariin nin kasta oo dalkan horumarkiisa iyo isku hayntiisa iyo wanaagiisa ka shaqeyn waayo doorasho baan ku yariin maanta ideology waa la iibinayaa waxa la iibinayaa fikrado waxa la iibinayaa qori lama iibinay ninka maanta qori baan iibinayaan soo qaadanaya waa nin halkii ugu hooseeyay ka hadlay laakiin fikrad iyo ideology ba dunida la isku dhaafay xisbiga wadani ideology-giisa fikradiisa iyo habiga uu soconayo yaani diblomaasiyada waa waxaan doonayaa inaan cirro ku doorano haddii nin kala maanta halka cirro joogi laha habri yoolis iyo Soomaaliland bar hore wallahi ololli Ahmed Maxamed Ibrahim Boqore CBTV Burco واو اسبيلك شوف يا عيسى احيى ودكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كل شبت حيل مفرم 10 دولار بعد كل شبان كرتها شن بعد كل شبان كرتها شن يتون بعد كل شبان كرتها لا بعد تن بعد كل شبان كرتها